بسم الله الرحمن الرحيم كسو دوادا برامج كاوريها الشبلة وهذا نو كلا هدي كلا شعتان راديها إيو تلفزيون كشبلة برامج كنا وحين كوي جدنا دور قضب أو لحريرة دعوة ينكي يولي وربحنا دي وجودن بيجي سوماليا هذا بقى وحين كوسو جد بين دنا هايو أستي إن عدالة أيوه هشو قبل ده أول كفصدي وحن سيدو كلا برامج كنا كوسو جد بين دنا كان عصده هل أبور له أو سوح القامي إن وكشقيه إلى لنتا ديجانكا هذا بس ده وربحين كوا عندنا لنتا سي أيانا برامج كا إن كوسو قد بين دنا وحنسيدو كلا ديسو قد بين دنا قرحيو سامين كوا يشي بلشة عاصمة ده أو كده عاي بده مجال ده مقدسه جارهان أجر كا إسقيس كا زابة برامج كوا حيدل سو سين يعني وذكري أحمد موسى نك كاميرا ده وحينوج جماعة تبكل هل كا أفتى فرصمة ده وينوي جوجا محمد عبدي وأمركلي برامج كيني ورياه شبلة وهجاك أي نكهرينه ويا الصوماليات أكون المجال ده مقدشوه أي يدو وح أي دلبتي عدالة كدي مركي أي تلمامتي إلا كوبسدي قبل ده ده إسلام مركي أنا كتاسي أو كديكتي إن قبل ده ده رجو أي كوما سدان إسلام مركي أنا أي كوجور سيكتو هذا وربحنا رنتا سلحة رتا وح ينود ياريسي وريها يجا صفية عثمان عبد الله. الله حمضة إدبك عنده وعي وسر رجال عشي إدبك يكره جبرتي البابك وحكم در سكره. هو يفاض مفرح وح أي التي رأي سنتهاي كفس قصب أه أو مت كم إذا يال ورد إدبك بدن كهيا شعبك قبل كبنادر وأجستي قبل إذا سهام أحمد حلي هبين أه وعي أدر ستي عجين. وحا او قدران اي حلقان قويسكان اي كسمري لأيهين وا ان قبادو دي عرادة قريقة اهايد مستقبل كيدي سيفودود لو بربوريي اسلاماركانا لغا دوباي موقال سيدا او داعي فالكن وحا انو غشي كينيسا هو يفاضوما وحا او قدران قبتي دا قور او مقرب لغا بها لو در عجين عجين كدي لو در وحا لو قبتي توري اكلي دا لغا ساري كلي دا هدي لغا ساري نكي ما لوق كل أحسد كل عياك على الصعدين أما هنا عيا وارين يجي وحيجي مكشي كرو ما لوق كل أحسدين نكي واستمع وحوق قبسة كرو وقبسة ذي بعد وحول ما الله ما شرب دقي وما ويسب وعنك هايا فيديو وعنك دكتور هايا وحنا كده قاعدنا قتك عن كده حدا واحد تري هاي دبان قبا دبكان آن قبانية لماذا تتحدث عنك؟ لماذا تتحدث عنك؟ هذا الذي يحدث عنك هو أن تكون هناك أي شيء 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 يحدث عنك يا وحي وحي متقانا ها و وحي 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 وحال ويلشا سو وع كل ويك الدنيا لشيء ويلك الله وعي ويلشي ويك والله كاني وحال ويلك يا بنخور أحضر سأوصل أحضرت نكتب في جوجل سيا بدن وحال ما تقعنا هو ويلك ساق ويا له واقعنا يتري كسر دح بحية ويا كسر أحضرت هذا كسر أحضرتي حتى تنحى إليه بين الشيء كدي مركي أي قويس كني أوغادين إن قبر دو ذو دي بانتهاي وحي اسكو ديين إن عدالة داي أرهاديان إياغو إي شيغي إن أي كدعويين سلقيقة ديقمدا وذجر كدي محادا عاي سبحي أنا ويابان وان تايشا انتاكا بحتالة وغضوغو بحي سلقو تغي دعو ديو شيغي وحلو ديري ميل انتا إيه نينا ليري كوات نكالا أوكسا وطعيدن كا ينوغوال لقبتاي هذه القبطي والحرق هذه الحرق رفاتا لوجوانك رفاتي دي وحالي وحالة تجيدين تام دينو سوى بارتك بدين حيقبط كبدي واواني ميشان جيني
meeshaan daa geeynay waxaan la yeelay gabadhii waa la baaray hadii la baaray hadii la baaray gabadhii waxa la yiri gabadhan dhaawac hadda kuma yaalo galmana hadda macnaha oo wax biyo dhacaan kuma yaalo uurna ma laho laakiin gabartan way furan tahay waa hey furan tahay gudaheeda waa furan yahay gabartana hooyadeed ah anoo dhibkeedii haystaa meeshee martane waxa u taala gabadhii la xoogay ficil lama dheeri karto mustaqbalkeedan lagu dheelay wax meesha ay yelmale tiham oo ah gabadha falkan uu ku dhacay ayaa shabeelle ugu warbixisay siday u qabsatay dhacdadan uu u geystay mid kamida yaalweerada xaafada siliga ee degmada wada jir anjiina doone anjiin markaa doone tooray utiga saarbiil haa kilido iga saare kilido markoo iga saaro way ay jugleey markoo ay jugleey ana sidii waa naxay markaa sidii aku raac markaa sidii aku raac buu markaas ka bacdi wuxuu san waxna nooc kale oo san isar waas wax markaas wax ka bacd fiidiyo iga duubay fiidiyo markoo igu duubay markaas ka bacdi wuxuu dhe qadka ku dhax dhigaa miska la isdhiib ka bacd sidiyo sidiyo markaas ay igu faa'iideystay hooyo faadumo ayaa inoo xaqiijisay markii arintani ay wax ka qaban waayeen saldhigga degmada wadajir in ay iska soo laabatay ayna ilaah dartii ugu hartay safiyo cismaan cabdulle telefishinka shabeelle magaalada muqdisho waa hagaag barnaamijka wariyaha shabeelle ayaad weli la socotaan nin ganacsadaa isla markaana ka ganacsada geedaha isla markaana leh hal abuur ayaa isagu waxa uu istaagay badbaadinta deegaanka haddaba sidee kusoo dhawaada warbixin arrintaasi aynu kaga hadlayno sheekadeena maanta waxa ay ku saabsan tahay gaarigan aad u jeeddaan iyo sidoo kale macluumaadka gaarka ah ee uu xambaarsan yahay gaarigan waa mid yar laakiin shaqada uu hayo waa mid baaxaddeedu ay aad u ballaaran tahay waxaynu gudageli doonaa nuxurka sheekadeena waa howl maalmeedka maalinlaha ah ee sidoo cali aadan waa ganacsi muddo lix sanaha uu ku soo jiray laakiin dadka intooda badan aysan ku baraarugsaneen faa'iidada ay u leedahay noloshooda iyo tan deegaankaba ha ganacsigeega hadda alxamdulillah waa i fiican yahay alxamdulillah rabbi alcaalamiin alxamdulillah rabbi alcaalamiin geedaha hadda waxa waaye liintan oranji waaye ma fahmino kana saytuun waaye midkan waxa waaye maxaa la dhahay caad waaye kaas qumbu waaye waa buuxaan alxamdulillah ilaah mahadle waana la gadanooya dadku waa gadanooyiin marka ganacsiga oo beeraha in loo soo jeesto aadan u baahanayna gaarigan ayaa ah midka u fududeeya ganacsigiisa waxa uu kaga soo qaadaa beerta ilaa hoygiisa isagoo kula soo kalaha goobtiisa ganacsi kobcinta dhirta waa halkudhigga ganacsadahan ka shaqeeya iibinta dhirta noocyadeeda kala duwan meel aan ka fogeyn isgoyska soobe ayuu ku iibiyaa dhirtu waa mid marna la quuto marna bilic u ah deegaanka marna la harsado intaas oo keliya ma aha faa'iidada dhirtu ay leedahay ee waxaa laga soo saaraa waxyaabo kala duwan oo dadku ay isticmaalaan sido waxa uu inooga sheekeynayaa sida uu ku soo bilaabay ganacsigan iyo sida uu ula macaamilo dadka doonaya in ay ka iibsadaan aniga hal abuurkan horta waxay igu dhalatay horta airborkan meelahan gaarigan taxi u shaqeyn jiri mogtahay saan taxi u shaqeysan jiri markii dambe waxaan arkay mootadan bajaajana la keenay mogtahay marka alaab aniga oo $10 bakaar ku leeshi ayaa mootadii waxay tidhi waxaan ku qaadanaa $1 bas markay saas tihi anigana waxaan yahay bal maxaa samaysaa sid caliyow gaarigaa miskigadaysad maxaa samaysaa waan soo baay hafaddan imaaday habeenkii waan seexday laba rakaasunaan dukuday alla subxaana wa tacala aan bariyay marka waxaan yahay gaarigaanaan ay taxi miyuu noqonaayee meel shaq ilaa igu raadi habeenkii waan seexday waxaan ku riyood anoo geedahan gaariga igu buuxa gadgadaay alxamdulillah waa la qabsaday leh oka alxamdulillah marka ilaahan ka baryay saan igu beddelay saan hadda waa nabadan ku qaba alxamdulillah dhib ma qaba ninkii imaado ninkii lacag badan haasto waanu sheegaa kii lacag yar haasana waa kagadaa kan labadu waa isku wadaane nin lacag yar haasta gabategahay kii oo markii oo $2 keeno kana nus dollar keeno oo waxba haysanin waa siinaa hadhow anaa isku dheelitiraa marka waana helaa alxamdulillah xamuwaynay 2016 ayuu soo bilaabay ganacsigan dadka ka iibsanaya geedaha ayaa ah kuwa xaggiisa isugu mid ah hadba ku qiimeeya tabartiisa iyo taagtiisa si uu helo
جيد وجورجي سكوبرتو. آدم أحمد وحو كمدة هادت كي جيدها كيف سنة يي جابتن حلقي أنكو جذيرني ديارن تور بحنتن. ساك مش عم حنقول ماذي إن أنكي يبصدو جيدة فرح بدن. ساس أوي وح كوس غرينا جيداس أن يبصدو ما دام جيدة فائدة بدن إليهين أو حيال بدن ومعناها لوب بهي يعني. ما دام جدا لعندم بجيده هي نبت جورين وحرمنا إن السوق لنا جيدة بدن ومعناها وطنك وكنوا جورين سيوصل لابتن وحرمنا حافظي إن جيدي أنكو ضابورنا إلا إملي لي جرايو. والله جيدة ويترب بدنهين نوعيه ذي كل دوينهين وحرب دارنا إن قاقاتو أو سي أن معناها مربمت أنكو أبورو. guriyaha way tirab badan yihiin guri walba waxaan rabaa dhowr geed inaan ku abuuro dowlaha karaale naqdo walaa wax badan ay faa'iido u leedahay waxa kamid ah dhanka roobka cimilada waxyaalo badan ay faa'iido u leedahay dhir sidoo waxa uu aaminsan yahay inay meesha ka sii baxayso fahamkii iyo baraarugii dadka ee tacbashada beeraha dad badan ayaa lumiyay beerahooda kadib markii ay isku biirsadeen colaadaha abaaraha iyo sidoo kale fatahaadaha mana helin cid ku gacan siisa in ay ku sii nagaadaan wax soo saarkooda beeraha ugu dambeyntiina waxa ay soo galeen magaalooyinka iyaga oo gacan horsi u noqday hay'adaha iyo dadka kale ee deeqaha bixiya aadan u tixgelinaa beeraha la beeray iyo ubaxyada la abuuray aadan ugu faraxsanahay maxay la anaka waxaan u shaqeyn jiray beeraha muusa u shaqeyn jiray mubtahay marka abuurtaanka sembar aadan u jeelay waxaan codsanaa in beeraleyda gacan la siiyo oo si ay beerahooda ay ku qotaan matooro la siiyo eelo loo qodo webigan hadda ganaane waagii oo maxamed siyaad barnoola biyahreen uu sameeyay biyahreen uu sameeyay wuxuu rabay inuu meesha soo leexiyo oo goobeen soo marsiyo dhinacan meeshii biyaha soo gaarayaan meel badan ma soo gaaray xamar ma soo gaarayaan laakiin ilaa ibraawe ilaa imudun iyo biyaha waa soo gaarayaan maadaama ay badda gelayaan yaa in badda laga soo celiyo oo waxaan rabaa dhinaca loo soo jeediyo marka waxaan rabaa biyahaas oo maarta oo ganaane oo goobeen gelayaan in la soo leexiyo koomatay ehe adan mitan oo ka bilaabanay afgooy ka bilaabanay nafkiisa in la soo leexiyo beeraha carabiska markano dhul weyn ku jiro dhulmado dhul oo fiican oo wax ka baxaya jiro qudaar ka baxayso babaay ku baxay moos ku baxay wax ku baxay marka meesha afgooy waxaan rabaa in la soo leexiyo ila carabiska la keeno dhinaca wixii u baxay ha u baxaano dhinaca joor wixii u baxay ha u baxaano haddii ummadana tuugsanaysa meelahan buuxaan haddii garab la siiyo oo beerahooda qotaan wallaahi dibadda waxba kama marmaan anaka waxaan qudaartan haddan loo keenay nairobi meelahan loo keenay anaka ma u baahna ma fahmano anaka garab aan rabnaa waxa uu ku taliyey in dadka beeraleyda ee soo gelaya magaalooyinka in ay dib ugu laabtaan beerahooda islamarkaana wixii dhaqaale ah lagu siiyo beeraha dhexdooda si ay ugu sahasho in ay sii wataan tacbashada beeraha dadka naagaha oo suuqa fadhiya waxa gadgaday haddii 200 iyo 800 la siiyo beeraha la aaday mugtaadi qof iska fadhiyo oo wax gadanaya haddaa $300 siiso wuxuu soo saaraa babaay moos adduunu soo saaraa ha ku soo gelna xamar soo gelna ya naagaan hadda suuq fadhi bakaara fadhi haddii 200 loo qaybiyo 200 oon ijaar ahayn oo sadaqa loo siiyo beerooda ku falnaa magdaadi soddonkii sano ee la soo dhaafay soomaaliya waxaa ku badnaa jarista dhirta taasi oo sababtay nabaad guurka deegaanka waxaana dhashay abaaro isdaba joog ah tilaabada sidoo dhiirigelin ayay u tahay in la helo bulsho wax beerta si ay uga badbaadaan dhibaatada macluusha zakariya axmed muuse tv ga shabelle muqdisho magaalada muqdisho ee caasimadda dalka soomaaliya waxaa ka dhacay qaraxyo isxigay gaar ahaan aagagarka zobe qaraxyadaasi waxaa ku dhintay dad aad u fara badan halka kuwo kalena ay ku dhaawacmeen haddaba waxaad ku soo dhowaataan warbixin aynu kaga hadlayno qaraxii dhacay iyo weliba qaraxyadii dhacay iyo saameynta bulshada ay ku yeesheen marka koo meesha imaanayna dhaawaci bana meesha dhoobnahay dhaawacyada gaari saarnay ilaa markii sano markaas dhaqaajo rabo haddana dhaawac kale gadaal laga keenay kii dambe aanu ku mashquulsanaa oo ilbaag dambe oo saara oo xiraay kii labaad marka noogu qabsaday markii labaad marka xaggii ugu tuur marka sagaal iyo labaatanka Oktoobar shan sano kadib isgoyska Zoobe ayaa mar kale marti geliyay dhacdo kale iyo maalin kale oo xanuun badan lix saacadood kadib markii laba qarax ay gilgileen inta u dhaxaysa laamiyaraha Zoobe iyo isgoyska Zoobe waxaa weli la daabulayaa meedadkii ka dhashay qaraxyada burburka hoostiisa ayaa meedadka laga raadinayaa baaxadda waxyeelada qaraxyada ma aha mid la soo koobi karo caruur iyo waalidiintooda ayaa iswaayay hilbaha haraadiga dadka ku dhintay qaraxyada ayaa jawaano iyo boco lagu aruurinayaa gaadiid ay saarnaayeen rakaab ayaa gubtay
قابيه جناسيج يهريرها ودوينك يدسموينك كوتن سن آج قرحيد وأي كدعن أيه بربري والد ساكي أصو شق تجع عرورتيسا يدلن يرى أصو بحي وحبرشة إنتو بوالجولة أيهاي قرحيد الدعي متكم إذا شقالها قول متكدق دقة أيه إنوش شجع إن السجا أو قارجة أم بلاسك كوسي دشن يتبر روح أو قبر دعوعيه وهاليلي قرح لبات السجا وكبد بادي بلسد دقها أيه وحك وحيلي يجكت قرحها بسم الله قرح كواد ملكو دعا أي واحد جوني تلاح استالكو يا لدار الشفاء أقف بكان جينا أنا قلت جوني من قرح دعاي كدب أقصاب إحنا كلا هذا مرك نهال يلا ها جاري وجد جاريان يمتكل هو أمين ها كاسا مرك الله سنا ودر ندو وحيا لبن سنة سكر حط مرك كو مش ما نين دعوة حبنا مش دعوة ناي دعوة حيدا جاري سارنا إلى أمريكا سنا مرك تغاجروا هذا نداوع كل جدار لا يكنا كيه دم أنا كمش خوسنا أو الباك دم أو سارة أو حراء كيه لواد مرك ما هو قبسة مرك كيه لواد مرك حاجة وطور مرك الله جاير كوم قرا حدا عايوا حسارنا دوري تونغ فسارنا وداوع فسا تذكر مرك ميل ودم بيما وقانا مرك سوا أنا حاجة كمش أو كده حي كده وا كذال دم مرك كلا غيرش ما هي حبارك جرنا دار سنة دار سنة بجرنا هذا كان مصيبة سدان وكلا مجد تسامين دكتور تنا كلمة تنا نودر نت سامين نو يلا تنا الله درين كي معبر كرات وشخصا لا إله دولي ومسك حيسا أنجون ومالين كلا أمدو مقدشة أياد ديوانجلين يسشن سنة كذبة قرحي أفري 8 أكتوبر dacada kale oo xanuun badan zakariya ahmed muuse tv ga shabelle muqdisho marka aynu eegno dhanka isbitaalada waxa la gaarsiiyay dhaawacyo aad u fara badan waa kan wariyahayaga xase kaafi haaji maxamed oo warbixintan inoo diyaariyay gabar askari ayay hore imaatay shaatiga kor u qaaday dhaaday waan qaaday waa dhaafay askari labada ay imaaday waa qaaday waa dhaafay kii saddexaad markii ila soo istaagay qori uu qatay fanaanada kor u qaad koro qaad iyo hadalkaan dhameysan qaraaya dhaay shacabka muqdisho maanta waxay u ahayd maalin kale oo murugo leh waxay marti galiyeen musiibada qaraxyo isxigxigay oo ka dhacay wasaaradda waxbarashada oo ku taala halka loo yaqaan agagaarka isgoyska soobe ee magaalada muqdisho waxa qaraxyadaasi dhaawacyo kala duwan ay ka soo gaareen dad aad u fara badan oo Soomaaliyeed kuwaasi oo la dhigay isbitaalada ku yaala magaalada muqdisho dadka dhaawacyada iyo dhimashadu ay ka soo gaareen qaraxyadaasi ayaa loo gudbiyay isbitaalada kale ah Digfeer iyo isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho ilaa haddana lama qiyaasi karo dhaawacyada tiradooda iyo dhimashada tirada rasmiga ah ee qaraxyadaasi ka dhashay ehelada dadka ay waxyeelada kala duwan ka soo gaareen qaraxyadaasi ayaa buux dhaafiyay isbitaalada magaalada caasimadda ah Muqdisho iyaga oo baaraya xogta ku saabsan dadkooda dhaawacyada soo gaaray dadka ehladooda ay wax soo gaareen qarkood oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyay sida maanta ay wax u dhaceen iyo dhaawacyada kala duwan oo soo gaaray dadkooda alxamdulillaah ilaaha mahadale anoo gurigeyga iska jooga gabadhaan maalmahan dhanay macnaa gabadhaan ay isbitaal Banaadir kula jirto macnaa Banaadir ay geysay dhiig la'aan ah hayso Banaadir dhiig lagu la shubay Banaadirkii maanta ay soo fasaxeen fasaxaadii iyo dhaawacyada kulmay qarxi dhacay iyo fasaxaada kulmay anoo gurigeyga iska jooga warmoog ee isbitaalkaana isoo wacay wuxuu yiri gabadhaas ma taqaanaa ha walaashay maxaa ku dhacay dhaawac waa isbitaalkaasay taalay ima way dhahay mar alaal markaan imaadayne gabadha hashaan gabaran ku arkay gabadha kale oo maqan ah wayan dhahan waxay dhahayn Digfeer aan u gudbinay Digfeer ay jirtaa ilaa hadda xataa nala ma tusin Digfeerna inaasna buuqiisa badan maano hadda wiilashii aan u diray jawaab inay iga keenaan sugaa laakiin dhaawaceedu waa culus yahay inta wax waa looga qaban waay kilida xataa dhaawac xoog leh ka soo gaaray mandhicirteedu waa la arkay la yiri sidii lagu wareejiyay inta markaan imid oo gabadhii arkay waa la ii caawiyay waa la daaweeyay waa la wixii kulay dhibaatadan ay qabtaan noocaas ayad alxamdu alshukru ilaahay lagu mahadinaa wuxuu gabadha kulay hadda gacantaas way jabantahay way dhaawacantahay firir badanna wuu ku jiraa gacanta inay jabantahay aan umaleynaa gabadhaana lugteedu waa u jeedaa macnaa weli raajo lama saarin laakiin waa la caabiyay meeshii oo qarax galay waa la dhaawacay waa la wixii waa la nadaamiyay bis gabadhaan hal sano jir waa
tan kala dhaawaca 8 jir waa 8 jir waa wali farama ba ku haynaba mana la tusinin saacan xataa inay dhimatay oo meedadka lagu daray war ma ka hayno mid ka mid ah dadkii bukaanada ahaa ee la dhigay isbitaalada magaalada Muqdisho oo si gaar ah Shabeel la hadlay ayaa ka warbixiyay dhaawaca soo gaaray iyo xilliga dhaawacaasi uu soo gaarayay goobta uu ku sugnaa iyo sida ay wax uga dhaceen maasha waxaan goob joog ka yimid qadayn iyo qarax koowaad markii dhacay waxaan ka soo socday Saybiyaan isku message checkpoint yaalo oo bakhaari in loo kala leexdo ayaa soo maray ilaahay amarkii isqarax koowaad markii dhacay meesha joogay markaa waxaan soo socday waxaan isdhaay fikradeedii ayaa u soo dhaaday waxaan isdhaaniyo intii meesha askari balaay habal isku bilaabeen wadadan qarax waa badhay orodku mood oo wad kale aan hada luqluq amaray waxaas ma ku fikirin ilaahay amarkii soo baqadartay qorneed waxaan joogeynayo wadadan markii la soo dhaafo isgooska oo zooba markaa soo dhaaftid wada yar oo aanayti misaaid ka farmanaad la ka soo baxdo madeen u degto madeen u degto ma jirtaa markii meeshaas ayaan soo maray ilaahay amarkiis aanu wadada marayo gabar askari ayay hor imaatay shaatiga kor u qaaday dhaaday waan qaaday waa dhaafay askari labaad ay imaaday waa qaaday waa dhaafay kii saddexaad markii ila soo istaagay qori uu qatay fanaanada kor u qaad koro qaad iyo hadalkaan dhameysan qaraaya dhacay may de horta saaxow waxa markii dhacayna horta aniga ma wareeynin ilaahay amarkiis ani de sa u taagnay askari qori ugu hayay istaagti ugu hayay hadalladeen isku kii dambeeyna tale maxay ay rabtaa ugu dambeysanay ani aan dhahayo waxaan meesha ku soo arkay maama lugta ka go'an ee oday madaxnii horta halkan geeskan farir ka galay oo ku taagan oo deemada maray wax lagu soo duubayo ilaa markaas markaa meesha soo dhaafay waxaan soo arkay ishiida ku soo dhuftay saddex qof meeda iyo waraadi 17 qof ani aan ku qiyaasi oo dhaawaca ayaa ishiida ku soo dhuftay intii aan laamiga sii goynaayay dhinaca kale daahir sidii axmed oo ka mid ah maamulka isbitaalka Al-Caasima ayaa ka warbixiyay tirada dhaawacyadii soo gaaray isbitaalkan maanta waxaan soo gaaray dhaawacyo kala duwan masiibada dhacday maanta waxaan naga soo gaaray dhaawacyo kala duwan oo kala muxuu ahay kala duwad u kala dhib badan waxaan qaabilnay 10 bukaan oo emergency ah oo ay noo keenay ambalaasida kala duwan walaahi dadka waxa ku jiray ilmo aad u yar yar oo qaar ay bilay yihiin qaar ay sanad yihiin qaar caloosh ka soo jeedo qaar lugta ka jaban tahay sidoo kale waxa aad noogu dareed maamo waayeel ah oo aad duq u ah oo afka iyo dhuunta iyo wax dhama ay go'an yihiin oo aan wax badan ka qabo weynay waan isugu gudbinay digfeer ugu gudbinay dadka kale waa dad xoogo jab iyo muxuu ahaay u badan isbitaalka Al-Caasima ayaa ka mid noqday isbitaalada la gaarsiiyay dhaawacyada ku soo dhaawacmay qaraxyadii isxigxigay ee maanta lala beegsaday wasaaradda waxbarashada Soomaaliya sidoo kale waxaa ka mid ahaa dadkii halkan la soo gaarsiiyay meedkooda Allah u naxariistee Maxamed Ciise Koona oo ka mid ahaa wariyasha Soomaaliyeed ee ka howlgalayay caasimada Xasan Kaafi Xaji Maxamed Shabeel TV magaalada Muqdisho gudahan intaas ayaan ku soo gabagabeynaya barnaamijka wariyaha Shabeel waxaad la socodsiin aniga Zakariya Axmed Muuse ma tawakkal ayaa kaamirada inoo hayay Maxamed Cabdi Farsamada ayuu noo joogay tan inta dib u kulmi doono nabadgelyo